kal fadhigishan iyo afartanaad ee golaha wasiirada Soomaaliland oo shir gudoomiyay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagu ansixiyay xeerar iyadoo sidoo kale wax ka beddel lagu sameeyay qaar ka mid ah xeerarkii hore u jiray afayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Barsame Jaamac ayaa markii shirkaas soo dhamaaday waxa uu faahfaahin ka bixiyay xeerarka ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliland wasiirada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoomiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa maanta golaha wasiiradu ay dood dheer iyo falqeyn ka yeesheen laba xeer xeerarkaas oo kala qabiyay qoraalka xeerka ka hortaga la dagaalanka ganacsiga iyo tahriiminta dadka iyo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka xeer lambar 22-2002 xeer ay golaha dooda dheer ka yeesheen ayay waxay u dul istaageen qodob si ay naaqishaad ugu sameeyaan tilmaamaha ay qodob xeerarkani bixinayaan waxayna golaha wasiiradu ay dood aad u adag ay ka yeesheen qodob waliba waxa uu tilmaamayo iyo waxa loo cuskanayo iyadoo ay xeerarkani qeexayaan sidii looga hortegi lahaa ee looga gaashaaman lahaa isla markaana gacan biro loogu qaban lahaa cid kasta oo caadaysata cid kasta oo faraha kula jirta iyo cid kasta oo isku dayda inay qayb ka noqoto tahriibinta iyo ganacsiga dadka iyo mukhaadaraadka faraha badan ee kala duwan hadday tahay xashada hadday tahay khamriga iyo wixii kale la halmaalaba ee dood dheer iyo falanqeyn adag kadibna waxay golaha wasiiradu cod gacantaaga ay ku ansixiyeen qabiyo qoraalka xeerka ka hortaga la dagaalanka ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo wax ka beddelka lagu sameeyay xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka xeer lambar 22-2002 xeerarkani waxay wax weyn ka tari doonaan dhibaatooyinka ka yimaada mukhaadaraadka iyo tahriibinta dadka iyagoo lagu xakamayn doono mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ay abuuraan wa maxamed badri maxamed maxamed soomaali telefishinka caalamiga ee star hargeysa